shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa dhigay mudaharaad ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan faragelinta dawladda Soomaaliya ay ku hayso dawladda Soomaaliland waxaana dadweynahaasi oo warbaahinta la hadlay sheegeen in go'aansitaaga Soomaaliland ay tahay mid muqaddas ah oo ay u madax bannaan tahay arrimaheeda shucurteedu way kacsantahay waxaanu ka soo horjeednaa maamulka xamar ee nooga soo guuday nooga soo gooday iyo dhinaca Muqdisho waxaanu leenahay xamar dooni mayro Tori Mayro! Tori Mayro! Jirtaanka Soomaaliland waa laba taabtan. Soomaaliland waa dawlad jirta oo 72 sano jirtay. Ninka Tinder lagu ilaalinaya waxba ka qaadi kari maayo ee dawladda waa dawlad gaamirtay. Maanta waxaan u mudaharaadeynaa go'aansitaaga Jamhuuriyadda Soomaaliland annagoo ku hadlayna magaca Jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolka Saraar gaar ahaan degmada Caynabo waxaanu ka soo horjeednaa maamulka farmaajo ee dawladda Soomaaliya ayaanu ka soo horjeednaa annaga waxaan la yiraahdaa Soomaaliland 1990-kii ayaanu xurmadeeda la soo noqonay dib uga laaban mayno cid ka haybaysan mayno waxaanu diyaar u nahay inaanu xurnimadayada dawladnimadayada kala dambeyntayada madaxweynahayaga dhammaan maxay ahaytay maamulkayaga inaanu maxay ahaytay isku tiirsanahay waxaa jooga banaanbax laga soo horjeedo Soomaaliya waxaan idin sheegay dhalinyarada ka joogtaa anigu waxaan ahaa nin weyn baarabarigii Soomaaliya idinku waxayna caruur waxay doonayaan waxay laqeen aabbayaashay laqeen waxay laqeen walaashay walaalahayo waxay laqeen Soomaaliland oo dhan gobollada waqooyi bad caruur ubadkoodii laqeen waxay doonayaan ilaa 25-kii sano aynu ka tagnay ubadkii dhashay inay dib u cunaan bay doonayaan soo inoo ballan maaha inaan iska ilaalino soo inoo ballan maaha waxay loo balan inaan iska ilaalisan cadowga iska ilaalisaan waxaan soo dhaweynayaa go'aankii dibulaalista ahaa ee dib loogu dhigay wadahadalkii Soomaaliya iyo Soomaaliland waxaan leeyahay xukuumadda Soomaaliland waan ugu hambalyeynayaa waana ku saxan tahay waxaan leenahay gabigiisa waxa la xidho bismillaahir rahmaanir rahiim allahu akbar allahu akbar Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato ubaxa wadanku ha noolaado ubaxa wadanku ha noolaado waxa weeyaan dee waxa weeyaan waxaad tihiin ubixii wadankaa tihiin maanta waxa weeyaan rag baa u soo halgamay oo maanta waxaa wax ku baranaysaan nabadda ku hurudaan guryaha cadcadaad hurudaan waxbarashada caafimaadka nabadgelyada rag baa ka soo shaqeeyay rag baa ka soo shaqeeyay oo soo halgamay maamaha ingiriisiga waxay tiraahdaa if you want to get dream first you should sleep macnaheedu waxa weeyaan haddaad doonayso inaad riyooto waa la seexdaa waxaan uga jeedaa farmaajo wuxuu ku riyooday waqooyi oo ugu darsantay hudheelka uu xamar kaga jiro waa impossible waa waxaan dhici karin waa waxaan loo fadhiyin ma dhacayso dalkan uu qawaaniin buu leeyahay madax buu leeyahay wuxuu leeyahay ciidan naftooda hurayaal ah oo kuwii taliskii siyaad bare ka saaray baa jooga wuxuu leeyahay dastuur iyo nidaam Muuse Bihi Cabdi madaxweynaha dalka ballanqaadadu noo fuliyay waxa ka mid ahaa dadkii jiino sayrka sameeyay xasuuqa caruurta aabbayaasha iyo ehelkooda dadkii xasuuqay inuu maxkamadda Heeg la tiisanayo waanu ka sugaynaa waana noogu ballanqaaday waana ku geeyay waxay ku kaceen oo ku garaatsadeen Soomaaliland Soomaa Soomaaliyaan bay yaqaanaan farmaajo Muqdisho dhinaca kale wuu qarxaya ammaan maaha marka uu Soomaaliland ka hadlayo Muqdisho horta haagaajiyo sawaxay ka maaha caalamka waxaan u sheegaynaa annagu inaan Soomaaliya ahayn ee aanu Soomaaliland nahay Mahad Cali Goodir Star TV Burco